مدحوينها جمهورية الصومالي لان مودنا موسى بيحي عبدي ايام انتو اي تاريخ ذو تايكو ذو بشا سقالة لبدا كوني استيدية تبانكا ده فريح وقرور انت يتركوب كاحن تيدا مقورتا ده اي دولة دولة هاي سارد هاو لها قود دولك اي قريين تا كسامين دو انتو قبل ذا الصومالي لان ودن حوك تاسو نقن دو انتو من لغو كايدين ايو حن تيدا دولة دولة هاي اي مقورتا ده وحانا مناسبة ده سو لغو قبتي قصر جم مدحتوية ذا الصومالي لان كسو قيب قلي وسيرك وسارد هاو لها قود دولك اي قريين تا مدن عبد الرشيد حاجو دعالي قنبي تليها مدحوينها يا رمها بلشدة عبد واحد عبد القادر عبد الرحمن أقاسمها وساردها ولها قود مدن علمي عبد الرحمن عشور أقاسمها مدحتوية جمهورية الصومالي لان محمد علي بيلي مسؤولين كل الدوانية والوذين ذا وساردها سي واحد وزاردها ولها قود قوان ستي إلا سمعيوها وشا ويقول تقديش استقلقتو مدن مدحوين باحا ما انتهارت هذا فردية شغاله وساردها ولوغو تلق لإني كهول قلان شاني سيديتن shaqalaha wasaaradda oo hawshan loo carbiyay qayb kamid ah ayaa maanta hortaada fadhida taas oo ay ku soo diiwaan gelinayaan dhamaan hantida maguurtada ee gobolada iyo degmooyinka dhamaantoodba mudane madaxweyne diiwaan gelintan waxaan u isticmaali doonaa hab casri ah mudane madaxweyne waxaan u jecelahay inaan diiwaan gelino hantida qaranka ee maguurtada dalka oo dhan guud ahaan inaanu diiwaan gelino taas oo maantadan aanu jecelahay inaanu madaxtooyada ka bilowno oo gobolka maroodi jeex haddii bilkaya imika markaynu shirka ka baxno ay bilaabi doonaan shanta gobole kalena ay haddadan marka shirka laga baxo ay wada baxayaan oo dhaqaaqayaan waxaan kaloo wasaaradda howlaha guud ugu bishaaraynayaa in hadda madaxweynuhu markaan uga waramay xaaladda barjadka arrintan inuu yidhi wix alaala wixii caqabad ee ku yimaada arrinkan wasaaradda waa ka taageeraya oo wax weyn baa ka qabanaya wixii dhinaca dhaqaalaha ee ku yimaada alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaanu jecelahay oo halkan aan warbaahinta uga gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha maayarada dalka inay hawsha diiwaangelinta hantida dowladda iyo dhulka danta guud inay wax nagala qabtaan oo nagala shaqeeyaan baan ka codsanayaa qofka dhistanaya guri yar inta duriyo la kado sodon mitir contor mitir boqol mitir mulkiyad buu samaystaa de inaga waxaanu waajiba qaranku wuxuu leeyahay inaanu mulkiyad samayno waayargnimada waxayna tustay marar badan in loo haysto oo la yidhaahdo waxa dowladdu waa bilaash waa wax dowladda cidi kama damqata ama lama ilaaliyo waxaanu diiwaanka loogu horreeyay gaadiidka oo ilaa maanta sidii la doonayo soo xarintiisii raadintiisii aanay u dhammayn laakiin waxaynu haynaa wixii gaadiid qaran kari lahaa ilaa inta dadka dib loo soo galay tiradoodii qacaadisi halku dambaysa xitaa waa ogaag reymka kii xitaa qacaadi saalo kii meel yaallana waa la soo qaaday waa la raadinayaa laakiin waxaynu haynaa qaranku imsu gaadiid aha taasaa la xasiliyey see loo maamulaya see loo wanaajinayana waa wado karo la socdo waxaynu u baahanahay inaynu nala qaranku muxuu hanti leeyahay horta qaranku dalka o dhan daysaa ka mas-uula distoorka taadhig dowladda dalka ka mas-uula inaa nidaamsaa u baahan tahay intee la beerayaa intee la dhisayaa intee la kaydinayaa inaan hawshaa qaranka ee dhulka u gaadha wasaaradda loo abuuro oo dadka imika ku cusub dadku laba waxoon iswaafaqayn bay naga doonayaan oo nidaami oo wax qurxi waxna anigaaloo amarka qaadan maayo oo buurta anigaale iyaan loo soo dhawaan oo kayntaa anigaaloo waan gubayaa markaa tiraa ka doonaya waa lay wararay dowladdii waa ay dhibaysaa walabaan islahayn moogta wanaagna uu naga doonaya dalkiina wanaajiyo qorshe loo dhigayana weli ma ogola sabab dadka imika nool da-da uu yahayba waa traumatized dadka ilaa afartii sano u dambeeyey somalilanda iyo soomaaliya iyo geeska afka oran dagaalay iyo dowladda iyo waxbaas oo jeedjiiday markaa dadku waa individual waa qoyskiiba hoosta dabada geliyay ma aaminsanaa wax la wada leeyahay dadka waa intaa la baraa dalka waa la wada leeyahay sidaana waa loo nidaaminaya marka waxaan hawsha markaa gashaan dhibaatooyin badan baad ka hor imanaya oo xitaa flagaadale oo gacan qaad leh oo waxaydaan geyn leh oo buuq leh laakiin waxa weeye dulqaad iyo dadka inaan wacyigelin badan waxaan doonayna waa kaa waa waxaa cad asmaa cabdikariin axmed asmayn dhalaag star tv